daawudayaal kusoo dhawaada saxafi ilimslabad ka dhtaan barnaamijyada aynu kaga hadalno arimaha bolywoodka ee dalkaasi hindia barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa aktarada caanka ee u qabo jilaga caanknee kjl defan ayaa waxaay ka hadashay in gabadheeda naysa defgan aysan wax walwala ka qabin maadaama gabadhaasi ay ku sugan tahay wadanka singapore halkaasi oo ay wax ka baranayso hadaba taada caanka ee ajal degan ayaa waxaay filkeeda helicopter ay uameynsarom kadibaual dhowr ayaalaweydiiyy waeginaadug xiistay gabadheeda mudo badana ay kala maqaningabahadhaleen jilga caankaden iyo tarada caanka ee kaa denayaa waxay kusugantaha dalkaasi ingaor halkaasi oo ay waxbarasho ku qaadanayso ayaawaasheegtay markromtnamor haddiiba ay jirtabaa la yi kajal in aad agtarad filin ay kula daadiiso ya thay ataradad xulan lahad jaloon hadal dheerba sii gelin ayaawaa tii gabadhayda nes maadaam shan iyo toban san jirt waa qof masuula oo kalsooni kuqaba aa dalkaas singabo gu diray hadiiba a dhacdo in tskale filiila wadagto waa anigagabadhada marka ay noqoto dhanka muuqaalwaatashabaa kasana

na oo haatadadeeduatha toobsanjir waxbarashana ugu maqan dalkaaswaxaa tii hoy kasta gabadheed sida ay kusoo tarbiso ayay unoqotaa aniguna gabahda arbiydwanagsaayaaku ogaa iyada oo suaalahaasna ay kusoo noqnoqdeen dhanka amniga iyo dhanka anhaxab inaysaj waabn gabheedneookusugan dalkasinaborekaas wa kabaraninkstooaa leedahay oo xaga emammaankeeda u qaabilsan

inagoo isku duuwan waa bahda saacatiina intaynu brnaamijkan mid lamida ku kulmen daawad dhamaanteymb waxayn idin kaga tegaynaa ceed mubaaraك kula caamin w antum bkhayr